doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay waxaan rajaynayaa hadii ay ka dhigo dhamaan bulshada reer Soomaaliland ee saxaafada in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaala oo commissionka shaqadiisa runahantii loo daayo gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan commissionka ayaa maanta kulan waxa ay la qaateen gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas oo ku aadanay xog wareysi iyo xogogaal u noqosho arrimaha doorashooyinka Soomaaliland kulankaas markuu soo idlaaday waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay gudida joogtada golaha wakiilada iyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland ugu horeyn Muuse Xasan Yuusuf gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland ayaa mar kale ku celiyay in dalku u dhaqaaqay doorasho waxaanu qof kasto Soomaaliland ah ugu baaqay inay u hoggaansamaan shuruucda u yaala dalka ay ku aadan arrimaha doorashooyinka waxa aanu kulan la qaadanay xog wareysiga gudida joogtada ah ee golaha wakiilada gudidaas oo gudoomiyihiisi iyo xildhibaanadii baanu in muddo ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo wuxuu ahaa talaabooyinka aanu imika gacanta ku hayno qodobadaanu gacanta ku hayno iyo talaabooyinka noo qorsheysan hadii ilaahay ka dhigo dhammaan goob goob iyo hadal muxuu ahaa qodob baanu isu dul istaagnay waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkayga halkuu marayo waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqeyno oo wixii xog ah ama warbixin ah aanu wadaagno hadii ilaahay ka dhigo sida la sheegay doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay waxaan rajaynayaa hadii ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Soomaaliland saxaafada in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaala oo commissionka shaqadiisa runahantii loo daayo wixii issues ah jirana waxa jira qaabab aan ula shaqeyno danayaasha siyaasada dhammaan xisbiyada iyo ururada halka la soo mariyo hadii ilaahay ka dhigo loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xoraa xalaala oo qurux badan hadii ilaahay ka dhigo golihii wakiilada Soomaaliland ay soo doorteen anoo ku hadlaya magacooda inaad runtii ka taxadirtaan waxa aad sheegaysaan ka sheegaysaan doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen commissionku sidaa lagula shaqeeyo annaguna aanu kula shaqeyno waxaan halkan u joognaa ama idin muuqda gudidii joogtada ahayd ee golaha wakiilada iyo commissionkii qaranka waxaan maanta isugu nimidnay xog wareysi ah shaqadii aanu haynay qaranka oo aanu wixii aan anagu haynayna si aan ugu darno wixii ay iyagu hayeenna ay nooga waramaan oo warbixin aan uga siino ama golihii aan mas-uulka ka ahayna noqoto ama shacabkii aan gobollada gobollada ka tirsanaa mas-uulka ahayna noqoto kulli aad baan u sheekaysanay waxaan ku jirnay shirka laba saacadood iyo saayid wax badan baan isla eegnay wax badan baa isla soo qaadnay waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsami leh oo qurux badan ugu socoto hawshu wixii annaguna aan talahaynay waan siinay wixii dambana inaan ka wada shaqeynaan isla garanay kulliyiin inta maanta shirkaygu daaranaa intaasuu ahaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasu xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121